dowladda Masar iyo Soomaaliya ayaa heer gabagabo ah marsiinaya qorshaha ku saabsan heshiis afgarad oo la xidhiidha maaraynta kheyraadka biyaha iyo tababarada ku saabsan dhisidda awoodaha. Heshiiskan ayaa lagu wadaa in lagu xoojiyo iskaashiga labada dal iyadoo diiradda la saarayo faa'iido wadaag iyo danaha labada dhinac ee ku saabsan horumarinta kheyraadka biyaha, sida uu ku dhawaajiyey wasiirka kheyraadka biyaha iyo waraabka ee Masar. Wasiir Hani ayaa heshiiskan shaaciyey xilli uu kulanku la yeeshay dalka Sacuudi Carabiya wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan ayaa ah: kow, fulinta daraasado dhuleed oo lagu qiyaasayo suurtagalka kheyraadka biyaha ee Soomaaliya; labo, saameynta daraasado hydrology ah iyo naqshadeynta kaabayaasha waraabka; saddex, dayactirka, naqshadeynta iyo howlgelinta kaabayaasha waraabka, nadiifinta iyo qodista kanaalada; afar, adeegsiga tiknoolojiyad casri ah si loo saadaaliyo roobka iyo isbeddelka cimilada; shan, kor u qaadista xirfadaha shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku hawlan maaraynta biyaha iyo waraabka casriga ah. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda iskaashiga labada dal, isagoo tilmaamay in Soomaaliya iyo Masar ay ku wajahan caqabado la xiriira maaraynta biyaha iyo saameynta isbeddelka cimilada. Wasiirku wuxuu xusay in tababarada iyo dhisidda awoodaha ay muhiim u yihiin xalinta caqabadahaasi iyo gaarista horumar waara. Labada dhinac ayaa ugu dambeyn isku raacay in la dardar geliyo hirgelinta heshiiska, iyadoo xoogga la saarayo mashaariic waxtar leh oo u adeegaya bulshada labada dal.